marka ugu horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay galab wanaagsan oo macalin maxamed jamac iyo timweynihii soomaali forex dabcan xiisadan waxaynu gelinaa galabta oo shanti galnimo ay tahay bishu maanta waa 23 waana bisha january sanada 2020 dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan xisadeena maanta waxaa ku qoran macalin sharmaarke waana harmonic scanner iyo istraatiijiyad facebookaa nagu xiri insha allah insha allah inagu xiri facebook insha allah marka dabcan facebook ayuu ku xiri doona haddaa laydmo horta xilligan galaxy A5 ay soo qoray best time ardaya subaxa hore tobabarkii in 9 subaxna loo daayo iyo xilligan in lasoo galo shanta galanimo kd1 aroorta hore iyo shanta galnimo waqtigaa ku fiican adiga bal qof walba soo qor ayaarta insha allah falcelintiina haya taimkan shanta galnimo tababar ka dhigano oo subixii kasoo guurno waqtigan abu cabdi leyin waa xilliga bbcda haya galabkii waa idin fiican miyaa dhammaan hal arday mooye labo hadda isku raaca ilaa hadda horta waxaan arkaa 99 isoo taaba wixii raba galabkii raba wixii subixii rabana 22 soo taabtaan 99 soo taabo 99 cabdinuur axmed wuxuu 99 liibaan 99 sahar cabdi 99 hibo 99 axmed 99 mursal baa 22 iyo jamaal baa 22 jordin cabdiraxmed 99 meeshu waa 99 waaye insha allah sharmaalkan ku wareejinaya xiisada saa waqti uga qaadan haddaa laydmo shanta galanimo ayaa inoo ballan haddaa laydmo waan tijaabin doonaa bisha socoto dhan kadib aynu qiimeyn samayn doonaa marka arday kastaay shanta galanimo xiisadeena ha kusoo talagalo sidoo kale caawa sagaalka fiidmana bandhigii sunforex waxaan ku daan doonaa caawa habeenkii midhaha sunforex ka ardada labalada ku biisaana caawa sagaalka insha allah hays diyaariyaan marka bandhigga habeen buu noqon habeenki waxaynu noqonaysaa midhaha sunforex xisadaha waxbarashana shanta galnimo ay inoo noqon doona haddaa laydmo aad baa mahadsantiin back to you sharmaaka saaxib ku soco halo sharmaake codkiigi ma la maqlaa mise codkii sharmaake ma la hayaa ha facebook ku xiray hojeedna ku xiray ha okay intaa aan sugin insha allah bal haddaa arday kastaay hay soo qoro ablaynkiisa insha allah intaa aan sugina sharmaake ablaynkaaga soo buus insha allah gacantana fudee ablaynkaaga la bakhayl maasha allah salmaan wuxuu soo qoray ifraax liban cabdillahi cawke mursal wuxuu soo qoray ifraax brofesor maxamed jama cawke faysal cali ifraax awil doctor hanad axmed xuseen axmed maasha allah ifraax famhuvan salaamullah haye maxamed daahir faatima cabdillaahi cumar gaabow xamdi awke seynab jaamac doctor hanad cabdiqaadir muuse maxamed cabdiqaadir maxaa cabdiqaadir salaamullah seynab jaamac maasha allah aad baad maasantiin aad baad maasantiin dhammaantiin okay maxamed jaamac xiisadu waa harmonic scanner maanta live training baan ku qoreyna facebook ma la arkaya live-ka ha wakaas ii socda wax yar suuni hadda ku xidhmayaa belat
Live, okay. Wow, wow. Already live, Ben, mashallah. Okay, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Codkay hadda si fiican uma qashaan, inshallah, one soo qora. One. Good, mashallah. Aad ba maasantihin. Wa Sharmarke, jooga waddanka Sweden. Inshallah ta'ala maanta waxaanu qaadanaynaa training kan hadda ka hor baan duubay. Hadda ka hor markaan duubayna waxa ku soo noqotay in meelaha qaybtood codka uu googa uu galayo. Marka insha Allah ta'ala maanta waa duubayna mar labaad YouTube channel kana iyo sonforks.org website kana waa soo gelin doona insha Allah ta'ala. Sida halkaan idin muuqata waa harmonic scan-ka oo kamid ah software kamid ah software-rada ay isticmaasho macadka aqoonta forex-ka ee IM. Waana midka ugu badan inta badan runtii lagu mahadiyo marka la isticmaalayo. Hadda hortiina waxa ka muuqata hadii uu qofku intrigi persis markuu intriga taabtay isla markiiba TB2 buu gaaray ilaa iyo hadda uu TB3 uu sii socdo. Marka inta badan haddeertan groupkeena level 5 waxyaabaha inta badan hadda aan ku train gareyno oo aan u soo dhigay waxaa ka mid ah setup-yada harmonic scan-ka. Wax yar marka haddaan ka hadlo, waxaa jira macalin ka mid ah macalimiinta IML. Istaraatiijiyadan subaxii saaka xitaa training ayaa lagu bixinayay ee groupka naga sarreeya. Waa very simple, laakiinse aad iyo aad iyo aad bay u awood badan tahay. Waa very powerful way. Marka insha Allah qof walbaaba hanood garaysto steps-ka aan marayno. Harmonic scan-ka qofka hadduu yahay xataa basic-ga hadduu yahay, very simple ayuu isticmaali karaa. Sidaa u jeedaan wuxuu ku siinayaa stop loss-kii buu ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa intrigii meesha suuqa ka geli lahayd, wuxuu ku siinayaa take profit-kii ilaa iyo take profit 3 ayuu ku siinayaa. Maxaa ku garanaysaa markuu sell yahay iyo markuu buy yahay? Markuu sell yahay waxaa ku garanaysaa stop-tu waxay joogtaa qaybta kore ayay joogtaa. Marka uu sell-ka yahayna waxaa arkaysaa stop-tu waxay soo maraysaa xaggana hoose, suuqna take profit-ka abu aadaya. Okay. Waxaa jira codkaagu uu googo ayaa ustaadu ileeyahay Cabdiraxmaan Daljir. Cabdiraxmaan Daljir wuxuu leeyahay codkaagu googo ayaa, laakiin waxaan filayaa in codkaygu uusan googo ayn in networkigeenu fasixiya. Marka keligiis baa laga yaabaa inay tahay. Waa clear way. Thank you very much. Aad umaadsan tahay. Beautiful. Istaraatiijiyadan marka hore u gelayna insha Allah ta'ala. Si fiican insha Allah qof walba noodka ha u qaato. Harmonic scan-ku markaas soo gashid oo uu sidatan kugu soo kaco, waxaad samaynaysaa marka koowaad waxaad iska saaraysaa RSI-ga kan xagga hoose ku samaysan. Remove baad dhahaysaa, ma u baahnid RSI. We don't need RSI. RSI-ga waa iska tuureynaa, space fiican baan marka helaynaa oo aan suuqii ka arki karno. Space-kaas fiican markuu soo baxo, waxaan samaynaynaa hal indicator baan ku soo darsanaynaa harmonic. One indicator only. Qofkii rabaa wuu sii badbadsan karaa. Indicator-ka waxaa la yidhaahdaa ZAR. ZAR hadda ku qortid wuu kusoo baxayaa. Waa stop and reversal. Stop and reversal. Meesha suuqu uu ku istaago ama uu kasoo kala wareego. Waa meesha suuqu istaago oo kasoo kala wareego wey. Kadibna colorka ayaa ka bedelanaysaa. Waa dhibca dhibcahan hadda aad u jeedid wey. Qaybtan waxaa tegaysaa marka sittingka ayaa tegaysaa halkan. Sittingkan ayaa tegaysaa. Sittingka markaad tagtidna waad bedeli kartaa marka. So far so good. Waxaan ku dhufanaynaa TB3 ayuu ku socdaa. Masha Allah, TB3 hit way and Euro AUD. Euro AUD TB3 ayuu hit gareeyay. Masha Allah. Waxaan filayaa ardada qayb ka mid ah laftigooda in tradadaas ay qayb ka haysteen baa dhici karta. Aan laftigeega trade baa ii furnaa. Ilaa iyo saaka ayuu tradekaas ii furnaa. Trade kale waxaa jira aan bixiyay oo ahaa Euro card. Euro Canadian. I think in Euro Canadian laftigeeda ay good move samaysay. Let me check here. Euro card watana. Okay. Let me check Euro card. Eurocard also, mashallah, intrigi waa ka saabay soo taabatay. And then it's moving down. Hadda waxay u sii socotaa.
to TP1 inshallah. Okay, 10 kiga horo galaya marka RSI waan iska saaray marka RSI iska saaray waxaan soo qaatay zar sitting keedan tagaya sitting ka waxaan sameynayaa black bank dhigaya madaw color ka madaw baan ka dhigaya bold ayaan ku sameynayaa qaybtan style kana waxaan ka dhigayaa circles baan ka dhigayaa circles dibaca dibaca ah baan ka dhigayaa wuxuu ii sheegayaa mar walba RSI ga seer looga saaraya RSI ga meesha geeska ah baa lagu dhufanayaa oo ku taagnaa harmonica close meel baa jirta ku dhufanayso X ah good sidaa marka screenka uu kugu soo baxo time frame ka aan isticmaalayna mar walba wuxuu noqonayaa 1 hour time frame ku wuxuu noqonayaa 1 hour si fiican steps ka insha Allah loola socdo marka soo furatid harmonica geeskan lacagaha laga soo doortaa hadaan tilmaamo laftigeeda qaybtan qaybtan waa brokeriski baa ku jira brokeriska ku jira okay kalarka guduud ka dhigto si fiican si loogu arko qaybta tan bidixda marka fiirisid harmonic scan-ka brokeriska ku jira kadibna waxaa kala soo baxaysa lacagaha 15 minute iyo hadaan rabtid 1 hour ilaa day qad ku dhufanaysaa waa ku soo baxay markaa waxaan fiirinaynaa hadda euro jpy beautiful okay aad iyo aad masha allah meel fiican baan kasoo galay euro jpy waxaan arkaynaa intrigi waa kana buy ayay isu diyaarinaysaa baa layidhi tradekan wuxuu harmonicna siiyey inuu buy yahay good kanaan example keenno ku dhamaysanayna insha allah eventualina inaan qaadanno ayay u badnaan doontaa insha allah okay markaan intaan soo samaystay saarkiina aan soo samaystay oo soo diyaarsaday qaybta su'aalaha insha allah leaderska ha u jawaabaan qolkuna hadduu buuxsamo qaybta facebook-ga insha allah baa loo wareegaya waxyar ayaa ka dhiman nambarka ku buuxsami lahaa marka waxaan u wareegi doonaa qaybta facebook live-ka insha allah good intaa markaan haysto saarkii haysto tradekiina laysiiyey waxyaaba marka waxaa jira aad iska hubinaysad intaada tradekan aan qaadan ama aadan analysis ku sameyn hadda 4 hour weeye 1 hour baan ka dhigaya insha allah this is the 1 hour tradeku haddii uu qaybtan stop losska marka harmonica uu bixiyo hadduu stop losska uu hoos u dhaafsan yahay si fiican stepka ula soco hadduu stop losska dhaafsiisan yahay calaamada guduudka ah hadday candle isku dhaafsiisan yihiin tradekaasi ma aha mid diyaar ah haddaa intaad fahantay 1-1 isoo qor tradeku hadduu dhaafo calaamada guduudan ee stop losska ah calaamadan guduudan ee stop losska hadduu dhaafo tradekaasi valid ma ahan analysis iskuma daalinaysid inaad micnaha aad samaysid 1-1 thank you wamaadsantiin haddii calaamadahaas calaamada stop losska ee redka ah ay candle stick ku dhaafaan oo ay hoos ka maraan ma isku daalinaysid inaad istaraatiijiyadan ku jagraysid waa in uu stop losska ka koreeya waa inuu meel dhex meelahan joogaa waa inuu areyadii oo tradeku activeka ku ahaan lahaa uu ku joogaa stepkaas waa step koowaad oo aad marka koowaad ku hubsanaysid wey okay zaarku muxuu noo qabanayaa marka si fiican u fiiriya mar walba oo saarku uu kor socdo suuqani sell sell dushuu ka maraya sell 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 maxaa dhacay markii dambena waa wareega mar walba suuqu uu buy aadayana haddaad fiirisaan waxaan soo dhaweysto very strong indicator waa indicatorkan caadi maaha halkan markaad fiirisid mar walba uu hoos maraya suuqu uptrain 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 haddana kor buu tegay downtrain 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 beautiful maxaan u baahanaa marka trade line ayaan samaysanaynaa trade line-ku wuxuu ka mid yahay trend is my friend baa layidhahdaa trendku waa inuu saaxiibkaaga noqdaa waa suuqu jihada uu u socdo wey trendiga waxaa kasoo qaadanaysaa geeskan ayaad kasoo qaadanaysaa tuuliska halkan ay ku yaalaan tuulashu waxay ku yaalaan geeska kan aan soo qaato qalin meeshan baad waxaa kasoo qaadanaysaa wixii tuul ah geeskan meelna waa brokerka meelna waa tuulashii baa kugu jira good tuulkana marka waxaa soo qaadanaysaa calaamada u koreysa ayaa soo qaadanaysaa oo ah
trend line trend line waa ii cabir suuqu jihada uu u socdo fine waxaan samaynaynaa marka laba jeer waa inuu laba jeer candleka fiiqiisa uu kuu taabtaa marka aad cabirka ka qaadaysa marka laba jeer marka uu kuu qaado wixii ka dambeeya cross baad samaynaysaa waa ka toos baad u jiidaysaa waad dhex maraysaa suuqa markuu labada jeer kuu taabto soo laba jeer hadduu ii taabto waxaan samaynayaa extend baan samaynayaa waan dheeraynayaa marka trendiga halkaasaan kasoo qabsanayaa fiiqaas ugu koreeyaan kasoo qabsaday fiiqii labaad wuu ii taabtay waxaan sugayaa marka haddaan doono waa ka kormarayaa kan waxaan aadayaa midkaa ka koreeyana waa tegi karaa I can go to here kaa markaa soo taabto kan ii taabto waa soo dhex marayaa sababto waxaan u baahanahay oo keliya laba jeer inuu ii taabto si fiican insha allah u dhegaysta taas two touch ayaad u baahan tahay laba jeer in trend line-ka uu kuu taabto kadibna hal mar baad toos uga dhex baxaysaa marka inta hadda ay la socotaan one one insha allah soo qoran broker waa maxay walaal okay dadka cusub oo casharkan cashar oo morof waxa weeye dadka iml ku jira harmonica garanaya tradekiina fahmaya oo at least soo gaaray levelka technicalka soo gaaray ardadeena qaybta technicalka ardada soo gaaray ayaa fahmi kara marka qofka cusub haddeer bilowga ah oo basiga ah waxaa laga yaabaa inay somehow ay ku adkaato uu fahmi waayo marka insha allahu tacaala ardada more of advanciga ah ayaan ugu talagalnay ardada level fiveka iyo technicalka ku jira ayaa aada u fahmaya languageka markaan ku hadlayo meesha cabirka laga qaadayo okay hadda train linekii ayaa inoo joogtaa cabirkiisii waan soo ceshanaynaa meeshayna horeen kusoo noqonaynaa insha allah we need to have two touches wax badan buu noo taataabtay saa ujeedaan laakiin intaas jeer hadduu taabtay waan ka dhex baxaynaa marka okay halkaas waa hal marka qodob ayuu noo qaabilay oo ah trendigii in aanu soo samaysanay midda kale maxaa loo baahan yahay zarko inuu flip uu sameeyo zarkuna inuu sameeyo flip maxaa laga wadaa sarkii ama dhibcihii stop and reversalka oo kor kasoo socday kor kasoo socday automatically way isbedeleen dhinacii hoose isu bedeleen macnaheedu waxa weeye suuqani wuxuu hadda u diyaar garoobayaa inuu buy aado oo uptrend aado ayuu isu diyaarinaya stop and reversalkii markaan technical soo gaaro fursadahan ma heli doonaa yes yes xuseen waa helisa inshaa allah mar alaale iyo markii trend linekii aan cabiranay zaarkiina uu hoos noo maray jaa suuqani wuxuu isu diyaarinayaa in aynu ku galno buy inaynu u galno laakiin still ma dhammaystirna la soco because waxaan u baahannahay in trend linekan haddeer candlekaas bilowday waa inuu trend linka uu kor u dhaafaa to get the 100% confirmation si aan u helno waa in uu candlekan halkan ka dhex baxaa arana waa igu soo qaadi lahay aroga and then here waa inuu ka dhex baxaa halkaa kadibna hal mar ayaa laga yaabaa inuu test u sameeyo inuu markaas test kusoo noqdo from here then markuu testiga sameeyana then we can continue upside insha allah halkaa markaa joogteed marka maxaad u baahan tahay inaad cabiratid marka stop loss kaagii risk reward ratiohaagi wuxuu noqon lahaa inaad cabiratid ayaa loo baahan yahay isla tuuliskii ayaan ku noqonaynaa tuuliska qaybtan hoose ayaad imaanaysaa kadibna long position iyo short position baa jira long position wuxuu ku sheegayaa markaad buy qaadanaysid short position wuxuu ku sheegayaa markaad sell qaadanayso hadda inagu waxyaabaha aan suuqan ka sugeyno waxa weeye long position long position keenana intrigan afwan intrigan wuxuu noqon doonaa markii train linekaa lasoo jabiyo somewhere meelahaas ayuu noqon doonaa intrigan stop loss keenana wuxuu noqon doonaa meesha zaarka hoostiisa ah ayay noqonaysaa
stop loss كان نحن نغنيها ساركا أما با stop and reversal indicator كا hostis أيون نغنيها win ratio مرخ win ratio نحن نغنيها هذه أيال رأينا قوان كجارتين لكن أنت بدن استراتيجية داني win ratio ده هو one in one stop loss كا يتك profit كا إسلاك هذا stop loss كي سنو هو تان كورينيت كفيرنا صدني أفر بيب تك بروفيت كنا وصدنيو أفر بيب هذا ربطيد مركا وقاتو كرسون تاي تريد كاسو نسيسو عنايو قربا وقادسا ودي ريسانيسا ريشي هاگا واتسيبت سانيسا لكن هاد دير إن شاء الله تعالى ساس هيا ندينينا هادان وحير عن ركاب عن كسو ميو مركا هارمونيك سوكا عساتو زار انديكيتر ايات انتا كسو دورانيسا بحد كو قريسا S-A-R وكوسا بحيا ودورانيسا كدبنا عديد ايا دهيسا قيبتان عديد كاتيجيسا بلاك بات كدقيسا سيركل بات كدقي دونتا بولدنا بات كدقيسا مركز ايا اوكي دهيسا وحاكو كونفام غرينيسا ان هدي وكوهو سي ريد لاين كوهو سي سوقو هادنجلين هدي وكسو سرينا هاترين لاين كاقي سميساتو سار كان عاد فيريسيت انو هوس uso wareegay okay halkan beer citizen ku save gareen insha Allah save chart baan dhahayna chart iga save gareysan kartaa si aad u fiiriso hadba xaaladu meesha ay mareyso qaybta laga save gareeyo charts kana waa qaybta marka save chart baan dhahayna waxaan u bixinaynaa euro gbp يورو تشي بي بي بامو بحننا اوكي وحن سميننا بير كلام فيرننا ان شاء الله بير كلام فيرننا اسلا استراتيجيه دينا غو استعمالنا كارت تشي بي واي اوكل حدان فيرنو let me check كارت تشي بي واي كارت تشي بي واي لفت جيدو واو اني سنة سامر كهورة beautiful setup اوكي good ان فيرن ايادنا سيدي يو كلام سميننا ترين لاين با سوق ادنا ايا وا very simple way استراتيجيه دان حدي قف كفهمو trend line ka soo qaadanaysa kadibna waxa ku soo qabanaysa meesha higher ka ugu sareeya ee gaartay meesha aad aad ka soo qabsatay sabtiyo kadibna second ku ku taabanaya second ka marku ku taabtana at me delete this one is mid labaad isla markaba hadii uu trend line ku ku taabto the second candle ka hadduu ku taabto you just need to cross it in at hore u dhaafto oo badu baahantay bas wax kale ma baahni beautiful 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 yep good suqan isagana sidoo kale waa diyaar garoobay isagana the same way confirmation iyo kaldon waa hayna suuqi inuu trend line kii hadda uu test gareynayo in uu zar kii uu hoos maray ha ka sugeyna isagana sidoo kale buy baan ka sugeyna buy ayaan ka sugeyna long position sidoo kale waa in trend line kaas uu soo jaba insha Allah let that trend line break isagana sidoo kale 62 bib weey stop loss ka hada aragtid waa soo dhaweysan karta laakiin mar walba stop loss ku soo dhaweysid win win ratio ma noqonayso af soo yareyn karta adoo waxa la rabaa inuu ka hooseeyo at the bottom of your meesha ka hooseeyo saarkaaga inuu ku dhacaal rabaa halkaas that will be your stop loss take profit kaagana halkaas uu noqonayaa okay second trade insha Allah waa safe gareenayna isagana safe as bandahayna this is card JPY I'm going to save it okay another trade ba hadana fiirinayna insha Allah AUD JPY yeah AUD JPY 1 hour let me see what's happening also qaybta leaderiska ha u jawaaban insha Allah in dadka su'aalaha inay weydiinayaan hadii lahaydno flip ka ku cilay wax yar flip ka wax kale kama wado waa in uu soo wareego zarku maadaama markii hore suuqu kor u joogo halka markuu joogay uu soo wareegay dhinaca kale uu soo wareegay flip ku waa isbedelka uu sameynayo stop and reversal ki kor buu joogaa hal mar marka suuqu uu isbedelaya marka reverse ka sameynayo dhag markii buu wuxuu sameynayaa dibcihii waxay u soo wareegayaan qaybta kale haduu hoos ka socdo kor buu wareegayaa
هادو كركز وسعدن هوس بوريجيا. Okay, AUDJPY وحبذن كماعي وكل جود بيا. Let me look for. وأي سوق قري كرت عندك كقريب تودا دير ربان هنا فيرينو. تريدا أي كجيرانو كلا. يورو NZD فيرينو. يورو NZD almost واحد من السنة سا. Down trend لكن بحنا كفيرنا. قريب تودا بحنا فيرنا. سيدا أي سوى فقى سو سيت أب كان هي النتيجة إن كسبها هاي أنا رنتي أنت على هذا كتجابي إن عادي أي وحويهن بروفيتبل إن لقوا فائدة يو أيام بقول كيبا سجاشن هل واحد واحد فيرنا إن أمريكا هذا تريد كان أو كله هذا فيرنا أب ترين بكسر عدد كسر عدد كسر عدد هل كاس أيو ككل وريجة أمريكا halka markuu ka kala wareegana and then it went back ila ay tb2 almost tb3 ayuu ku sii socdaa akhay la timsi chat ka dadka soo qoraya eurocard salm maan eurocard waa mar dhaweyd baa soo dhignay insha Allah i think in setup keda hatta oo easy of grace yahay laga yaaba ino isf kareysan euro card euro aud ba isf kareysan ima isf kareysan kaas laakiin euro canadian amazing bay ahayd saaka ayaan waxa filayaa inaan soo dhigay group ka level 5 ayaan u soo dhigay ba filayaa yeah still mashallah still beautiful halay bay waxay sameysay news ki soo dhacay very high spike base mise mashallah lag fi aan baan ka sameeyay qaybta pamka ee teamka it was a good money by head lag aad yaad mataqaan oo fiicanay no sameeyse hala saqda ha you news kaas soo dhacay okay sorry trend line ka meel walba ka fiirin kartaa hadaa rabtid ma aha khasab inaad hal meel oo kaliya aad ka fiirisid but you can check everywhere laba touch inu ku taabta ayaa la rabaa hada in qofkii tan analysis ku sameysanayay xilliga uu sameeyay kala wareega halkaas ayuu ka dhacay interigu exactly soo taabtay kadibna boom hoos ayuu soo dhacay Okay, what is the expectation? Maka kan maxaa laga fili karaa? Short position. Trend line kan halkaas uu ka jibiyo. Exactly entering, that's the best place to enter. And sodon iyo koob pip. Almost kan hadda waa jooga take profit kisi. Dadka qaybtooda haday sii hayaan, yeah, you can move. Ilaa iyo somewhere here. Ilaa halkaas ay take profit kiga filaya. 7 iyo 4 ilaa 7.9 very good setup all right and dib ugu noqono ay wax su'aal insha Allah wax su'aal qaybta chat kan fiya macallin waa maxay farqiga u dhaxeeya SL marka uu kor jiro iyo marka uu hoos jiro ardada qayb basic ah ay u badan yihiin baan maleeyaa engineer trade can still DR ma will DR ma but this trade can be ready any minute inshallah daqiiqad kasta oo soo socotaba this trade can be ready inshallah just inu break samee loo baahan yahay clear oo halkan dhaafo this trend line must be broken ardaydu waa level u badan yihiin SL
ku buy hal mar ku celi een mar walba oo stop loss ku ay hoos jirto suuqaasi waxa laga waxa weeye buy way harmonica mar walba aad stop ku aragto xagga hoose take profit kuna u kor jiro suuqaas waa buy mar walba oo xaggan kor jiro stop loss kuna suuqaas wuxuu noqonayaa sell ayuu noqonayaa still respecting the trend line trend line ka waynu dhaafa insha Allah 1 hour ka waxa ka dhiman 5 ilaa 10 daqiiqo ayaa ka hare 5 ilaa 10 daqiiqo kadib ayaa waxa loo gali karaa toos ah SK5 ku ka fududiya yes aad bu strategiyadan aad iyo aad bay u fududahay in waana profitable way profitable way ee maxamed jaamac insha Allah ee waxaan filayaa inaan cover gareeyo inta badan ee 10 keegi ee 30 iyo 5 daqiiqo ayaan hadda mataqana aan ku jiray I hope inaan macalin mobilada android ka ma laga garanaya tb ga iyo stop loss ka ka horeya ha mobile ka laga arki karaa yes harmonica da furto stop loss ka iyo xadan wad ka arki kartaa absolutely GBP NZD GBP NZD da hatta marka aad taan fiirina laftigeeda harmonic aad ma intrigi waa kana is going down sarki kor buu jira beautiful beautiful euro AUD fiir macal euro AUD saaka ayaa waxaan siisay macalin meditor ka tayaan siisay I can check euro card trade aan saaka qaadanay weeye euro card waa soo socota insha Allah inkastoo ay wali ku wareegayso because halkaas inay halka inay dhaafto ay la raba then it will be good sell markaas hadii uu halka inoo dhaafo hader saa u jeedna suuq halkaas oo inta badan uu ku noqonayaa laakiin once aynu halkaas dhaafno take profit keenno koowaad wuxuu noqonayaa meeshaas aan dhigay ee calaamada dhigay take profit too gana waxay noqonaysaa qaybtaas kale noqonaysaa laakiin hadder I think in an entry hadda ay soo gaar rafto laakiin inay halkaas ay break sameeyso way aad resistant adag ba halkaas yaala derbi adag ba halkaas yaala mid derbi gaane dhaafta loo baahan yahay laakiin so far in setup ka hadda aanu jeedno I can put sarka wa soo gelin kara laftigiisa halkan hadda igu jiray saaka we can check what is going on with the sar yeah sar kan kor bu jira marka I don't see I see in trade kani u down trend ku socon doono the only question is waxa weeye goorma ayuu dhaafi doona derbigaas tan iyo saaka celcelinay ama inta saacadood haddeertan hadaan 4 hour xitaa ku fiirino 4 hour markaan fiirino derbigaas uu adag yahay almost afar sideed 12 16 20 saacadood ayuu almost oo halkaas dhaafilay 20 hour tan iyo xalay ilaa iyo nuuski xalay ilaa iyo hadeertan derbigaas waajibin laayay marka let's hope you know and hadeer u dhaafay insha Allah saw jeedan let's hope wow let's hope inuu hadda dhaafay laakiin afku uu saaran yahay hadartan maxamed jaamac dib baan kugu soo celinayaa insha Allah tacala qolku masha Allah almost full way gacantu waxay u taagan tahay
حجاج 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 وحنو مالينا يعني. حقيقة بنسيني إن شاء الله تعالى إن كومنت تيجي سئنو إن شاء الله كدرو ميكروفون كان معنا فرايا.